soo dhawaada warka subaxnimada sida midiyo fadlan hadii aan ugu cusubtaa subscribe sarkoon beelka furo daawo warka ugu dambeeyay waa subaxnimada arbaca ah qodob xasaasi ay noo soo socdo fadlan la joog xog xasaasi ah xisbiga wadajir cabdiraxmaan cabdishakuur warsame oo warka soo saaray habka doorashada xildhibaanada gobollada waqooyi isla markaasina sheegay in doorashada qaranka ay dib u dhacday dowladda federaalka soomaaliyana eedeyn xooggan u jeediyey xisbi siyaasadeedka wadajir ayaa war qoraal ah ka soo saaray walaaca ay ka qabaan dib u dhaca ku yimid doorashada iyagoo sidoo kale taageero u muujiyey qoraal uu soo saaray guddoomiyaha aqalka sare cabdi xaashi cabdullaahi oo la xiriira xildhibaanada soomaalilan ee u matalaya qaranka xisbiga wadajir waxay qoraalkani ay soo saareen ku sheegeen inay ka walaacsan yihiin arrimaha doorashooyinka maadaama weli aan tallaabo loo qaadin iyadoo la joogo wakhtigii ku qornaa heshiiskii ay gaareen dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada dalka xisbiga wadajir waxa uu walaac xooggan ka muujinayaa in aan weli tallaabo loo qaadin fulintii qodobadii lagu heshiiyey gaar ahaan jadwalkii doorashada ayaa lagu yiri war ka soo baxay xisbiga wadajir sidoo kale xisbiga wadajir wuxuu taageero la garab taagan yahay guddoomiyaha aqalka sare cabdi xaanshi oo war qoraal ahay ka soo saaray xildhibaanada ka soo jeeda soomaaliland waxayna xisbiga aaminsan yihiin in guddoomiyaha aqalka sare uu isaga xaq u leeyahay inuu soo magacaabo maadaama uu yahay qofka ugu sarreeya ee matalaya walaalaha soomaaliland heshiiskii ay gaareen dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada dalka soomaaliya waxaa jadwalkaasi ku qornaa in doorashooyinka labada aqal ee baarlamaanka la bilaabayo bishan dhexdeeda balse ma muuqato wax tallaabo ahi oo loo qaaday weli waana arrinta dhalisay walaaca ay qabaan xisbiga siyaasadeedka wadajir ayaa lagu yiri qoraalka si kastaba ha ahaatee durba mucaaradka ayaa aflabadiisa yeelay islamarkaasina bishaani nofembar ayaa lagu asteeyey in la bilaabi doono ololaha doorashooyinka hase ahaatee filla soomaaliya waa ay ka gaabisay dhinaca kale xog xasaasiya safarkii shariif sheikh axmed ee jowhar su'aalo weyn ka dhex dhaliyey siyaasadda soomaaliya ilaa iyo hadda waxaa si rasmiya loo heli la'yahay xogta dhabta ah ee safarkii madaxweynihii hore ee soomaaliya sheikh shariif sheikh axmed ku tegay magaalada jowhar ee xarunta dowlad goboleedka hirshabeelle dad badan oo siyaasiyiin ah ayaa isweydiiyey maxay ka wada hadleen cali guudlaawe iyo sheikh shariif sheikh axmed madaxweyne shariif wax dhaafsiisan intii uu sheegay jowhar ma u tegay kadib safarkiisii jowhar iyo iscasilaadii waare maxaa isku beegay iyo su'aalo kalo badan ayaa laysweydiinayaa in badan oo ka mid ahay siyaasiyiinta soomaaliyeed ayaa aaminsan in madaxweyne sheikh shariif sheikh axmed uusan wax sahlan u tegin hirshabeelle oo uu ka maqnaan muddo ku dhow 15 sano islamarkaasina safarkiisii ku aadiyey wakhtiga kala guurka ahaa oo ay taagan tahay khilaafyo culus oo deegaanka iyo dalkaba sidoo kale wararka aan helayno ayaa sheegaya in safarkii madaxweyne sheikh shariif sheikh axmed uu beddelay qorshaha nabad iyo nolol ee hirshabeelle oo si hoose ku socday waxaana laga yaabaa in wax kasta isbeddelaan doorashada baarlamaanka kadib madaxweynihii hore ee soomaaliya sheikh shariif sheikh axmed ayaa maalin iyo habeen ku soo qaatay jowhar waxa uuna intii uu joogay la kulmay odayaasha dhaqanka madaxweyne ku-xigeenkii hirshabeelle iyo dad kale oo ah siyaasiyiin miisaan culus ku leh siyaasadda hirshabeelle dhinaca kale saddex dal oo yurub ahi oo howlgallo diblomaasiyadeed ka bilaabay soomaaliya madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo ayaa waraaqaha aqoonsiga ka guddoomay danjiriyaasha cusub ee dalalka denmark airland boland ee soomaaliya kuwaasi oo howlgal diblomaasiyadeed ka aas-aasay soomaaliya danjiraha boqortooyada denmark ole tomke oo madaxweynaha la wadaagay fariin iyo salaan uu uga sida boqorka dalkiisa marwo marakrete ayaa tilmaamay dadaalka uu ku bixin doono sare u qaadista xiriirka labada dal isaga oo dowladda iyo shacabka soomaaliyeed ugu mahad celiya soo dhoweyntii diirneed sidoo kale danjiraha cusub ee airland marwo fionwalla oo waraaqaha aqoonsiga u gudbisay madaxweyne farmaajo ayaa muujisay sida ugu haween tahay ka mid noqoshada baxda diblomaasiyadeed ka howlgala dalka soomaaliya sidoo kale danjiraha jamhuuriyadda boland jek bansanski ayaa madaxweynaha ugu gudbiyey dhambaal iyo salaan uu ugu sido dhiggiisa dalkaasi master duuda isaga oo nuqul ka mid ahay waraaqihiisa aqoonsiga danjirnimo guddoonsiiyey madaxweyne farmaajo dhankiisa madaxweyne maxamed cabdillaahi farmaajo ayaa danjirayaasha uu waraaqaha aqoonsiga ka guddoomay uga warbixiyey sida dowladda federaalka soomaaliya uga go'an tahay xoojinta xiriirka ku dhisan iskaashiga iyo waxwadaqabsiga ee ka dhexeeya dalalka caalamka madaxweyne farmaajo ayaa danjirayaasha cusub ugu hambalyeeyey xilalka loo magacaabay waxa uuna u sheegay in ay soo dhoweyn wanaagsan kala kulmayaan shacabka soomaaliya dowladda federaalkuna ay ku garab istaagi doonto gudashada waajibaadkooda diblomaasideed ee loo igmaday
xog xasaasi ah gudoomiye mursal oo ku dhawaaqay muddo kororsi uu sameynayo baarlamaanka federaalka soomaaliya. Gudoomiyaha baarlamaanka federaalka soomaaliya maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan ayaa sheeciyey in baarlamaanka federaalka ee xilligani uu wakhtiga kororsan doono uu sii shaqayn doono marka uu wakhtigiisu idlaado. Gudoomiye mursal ayaa ku doodaya in baarlamaanka uu sii joogayo haddii la heli waayo baarlamaan kale oo beddela middaasi oo ka dhigan in weli uu sii shaqayn doono baarlamaanka xilliga haddii uu dib u dhac ku yimaado jadwalka doorashooyinka qaranka. Waxaa kale uu sheegay in xilliga xilhaynta baarlamaanka federaalka uu ku eg yahay 27 bisha soo socota ee Diseembar, balse ay taasi ka dhigeen inay kala dareeri doonaan ilaa inta uu diyaar ka noqonayo baarlamaanka bedeli lahaa haddii la waayana ay sii shaqayn doonaan. Ilaa hay-addii bedeli laheyd ka imaanayso baarlamaanka waa sii shaqaynayaa ilaa qorshaha doorashada ay dhammaystiraan dowlad goboleedyada iyo hay-adaha federaalka baarlamaanka wuu shaqaynayaa, ayuu yidhi Mr. Mursal. Waxa uu intaasi ku sii daray, gudoomiyuhu ma jiro baarlamaan iska kala tagaya iyadoo aan shaqada lagala wareegin, ayuu yidhi. Si kastaba ha ahaatee, hadalkani ayaa imaanaya xilli uu dib u dhac wajahayo jadwalkii doorashada 2021-ka ee dhowaan magaalada Muqdisho heshiiska uga gaareen madaxda dowlad goboleedka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, shan arrimood oo looga hadlayay shir 3 maalin soconaya oo golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya ugu furmay garoonka Aadan Cabdi hoteelka ugu qaalisan ee ku yaalla. Golaha wasiirada cusub ee xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta shir uga furmay hoteel ku dhex yaalla garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kaas oo shir guddoomiya ra'iisul wasaare Roble. Shirkani oo loogu magac daray shirka banbaxa golaha wasiirada ayaa looga hadlayay dardargelinta qorshayaasha xukuumadda hortabinta u leh gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, amniga, kordhinta dhaqaalaha, deyn cafinta, horumarinta adeegyada bulshada, cadaaladda, iyo qorshaha waxqabadka xukuumadda ee 100 maalmood. Ra'iisul wasaare xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa sheegay in xukuumaddiisa ay ku shaqayn doonto qorshaha horumarinta qaranka ee 9-aad iyo natiijadii ka soo baxday shirkii madaxda qaranka ay ku yeesheen Samareeb iyo Muqdisho. Barnaamijka xukuumadda ee ay qaybta ka tihiin ahmiyad kooban siinaya qabsoomidda doorashada dalka, maadaama waddanka uu galayo xilli doorasho, waxaa loo baahan yahay in si wadajir ahi aan u xaqiijino qabsoomidda doorashada daahfuran, markaasina aan habacsanaan ku keenin howlaha dowladda, ayuu yidhi. Banbaxa golaha wasiirada maanta furmay ee halku dhigiisu yahay daahfurnaan iyo doorashooyin, ayuu tilmaamay ra'iisul wasaaruhu in wasaaradaha oo dhan laga rabo barnaamijkooda in ay ka soo dhex saaraan qorshaha hawleedka 100 maalmood ee soo socota, taas oo lagula xisaabtami doono wasaarad kasta, ayuu yidhi. Ra'iisul wasaaraha ayaa xusay in xukuumaddiisu ay ka hortagayso wax walba oo keeni kara habacsanaan ku yimaada howlaha dowladda xilliga doorashooyinka, si taas looga hortago golaha wasiirada laga rabo in si miisaan leh u fuliyaan howlaha kaga aadan doorashooyinka iyo waajibaadkooda shaqo ee kale, ayuu yidhi. Shirka banbaxa golaha wasiirada oo soconaya muddo 3 cisho ahay ayaa waxaa ka qayb galayay gudoomiyaha golaha shacabka mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo golaha kula dardaarmay in ay hirgeliyaan qodobada saldhigga u ah barnaamijka xukuumadda ee golaha shacabka ansixiyeen. Dhinaca kale, gudoomiyaha Afgooye oo shaaciyay xaalad adag oo ka jirta degmadaasi. Gudoomiyaha degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ahna duqa magaalada Aweys Cabdullaahi Cumar Bulaalo oo maanta faahfaahin ka bixiyey xaaladda ka jirta degmadaasi ayaa sheegay in xilligani degmada ay ka jirto xaalad adag. Waxaan maalmahan aan kormeeray meelaha uu webiga biyonaqa ku sameeyey, waxaana hadda dhibaato ka jirta waaxda 21-ka Oktoobar iyo agagaarka xerada ciidamada AMISOM ee degmadaasi. Isagoo sii hadlayay, gudoomiyaha ayaa waxa uu dalbaday gurmad in lala gaaro shacabka degmadaasi oo uu saameeyey fatahaadda webiga Shabeelle uu ka sameeyey degmada Afgooye iyo tuulooyinka hoostaga. Waxaan gudoomiyaha gobolka, wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo hay-adaha deeqda bixiya ka dalbanayaa in loo soo gurmado shacabka degmada Afgooye, ayuu yidhi gudoomiyaha.